بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته سودة وادة داود يال دمان تيبا ميل والباجوكتان وبرامج في عود كجالية دا كندا أدوغا براتين حلية دا نوكالي إنو إذيكا غيما دو استوديها تلفيشن كقران كصومالي أو كل يهي مقالة دا تورنتو إردالكا كندا وحانا برامج كهال كان إذيكا غسو قدبنا إياه أنيقو آم حدين جامعة هبيني مدي حالي هيد وحا مقالة دا تورنتو لغو قبطي حفلات لغو سودة ويني عبدي محمد أحمد الله يقانا عبدي حاق أو أه قدومي كحقينكا حرير كوبت عقيرها صوماليا أو بوقشكوي من مقالة دان تورنتو دمان بهوين تا إسبورتيكا قيبوه دا كالدوان أيا كسو قيب غلي حفلة داسي عاش شرفتا أه أو لغوسو دوين يا عبدي محمد أحمد عبدي حاق وحانا حفلة داني سو أبابولي عبد الرشيد حسن حرسي بكن أو هوري أو هانجري قدومي كحقينكي حرير كا صوماليا دا كوبت دا عكتا ها تنا أه كها تنا كميدا odayaasha sportiga ee magaalada Toronto xafladdaasi oo lagu qabtay magaalada Toronto gaar ahaan muqayada Easter oo ay ka soo qayb galeen dhamaan ciyaartoydii hore ee Soomaaliya macallimiintii hore ee kubadda cagta iyo kooxaha iyo maamulada kala duwan ee ka dhisan magaalada Toronto hadaba daawadayaal xafladdaasi cash sharafta ah oo lagu soo dhaweeyay Cabdi Maxamed Ahmed Cabdi Xaq gudoomiye ku xigeenka xiriirka kubad cagyaraha Soomaaliya oo magaalada Toronto booqasho ku yimid ee xafladdaasi sidee u dhacday daawasho wacan caawa aad iyo aad ayaa loo dhanyahay ee odayaashii macallimiinta sportska ee ciyaartoydi qaranka Soomaaliyeed oo dhinac walba leh waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa kasoo qaybgalka caawa ee kasoo qaybgaleen taa waxay ku tusaysaa jacayl loo qabo walaalkeen oo maanta martino ah in maaragtay aan ku soo dhaweeyno magaalada Toronto waxaan rabaa casho sharafkan caawa aan ugu talagalnay walaalkeen in aan ku soo dhaweeyo markii ugu horeeyso odageena sportiska macallinkeena oo caawa asagana halkan nala joogi iyo odayaal kale waxaan ugu horeyntii ku soo dhaweynayaa macallin Tuke oo halkan noo jooga caawa mar walba oo qof sports oo maarti la yaqaano markuu yimaadaba ka mid ah dadka ugu horeeya oo soo dhaweeyo taana anaga ayaa reer Toronto daana sharaf ayay noo tahay in aan macallinka iyo asxaabtiisa iyo macallimiinta kale odayaasha iyo ciyaartooda qalanka inay magaalada nala degan yihiin waxaan ku soo dhaweynayaa macallin Tuke in uu sharafka caawa ugu talagalnay walaalkeen Cabdi Xaq in uu dhowr kelmadood ka yiraahdo macallin بسم الله الرحمن الرحيم حكي ولا والله يا ان مركو غوريس وحان سلامه با وينت سبورتيغ اسكو تيمد عاوه هلكان سيده عادتنا اهدنا عاوه مرتي ايا انو جوجتا عبد الحق او اها نين عيارتوي وين او غوبل كسماي اسو عياري مدة دب بدن غولشي اي غار جيرتي غولبكاس غوبلكاس اي غار جيرتي ددكي سيده وين ايا شقيي ايو كميد اها soo ayaaray waan xasuustaa hata koobis deetinki kooxda jeen baha banaadir finaala suu imaanay inay nooga badiyeen 83 ina sidaas oo kale markii ciyaarihiis waxaan wax xasuustaan gool wale aad maartay oo gobolkaas qayb weyn ka qaatay oo ahaa caawana martii uu noogu yahay maxay ahaa Toronto markuu waxa leeyahay markuu goolaysi soo dhawow aan dadkii isboortiga oo Toronto oo ninka ka maqneen caawa jooga oo ku soo dhaweey oo si fiican lagu soo dhameeyay hata dad badan oo reer Baasa Jubbaland oo ku joogan adiga kula jiray markii warkii aan ku dheereen dad badan ayaa jooga ala kulahaal Cabdi Xaq waxa uu ahaa nin isboorti Baasa Jubba caawin wana la fadhiya waa maasintii bismillaahir rahmaanir rahiim wa salaatu wa salaamu ala sayidina muhammadin wa ala aalihi wa saxbihi ajma'iin أما بعد دمان دات كهل كيسو يمي يا بهوينت سبورتيغا وعلي السلام يا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته حفلتان ولغو سو دوين يو عبد الحق ادي ادبان او فرحسن هي وانا waxaa lagu yaqaano bahweynta sportiga ee degan Toronto mar walba markay dad marti u yimaadaan ama ciyaartooya saasi ayuu soo dhawayaan waa sharaf waana loo baahan yahay runtii hadal badan meesha loogama baahna
anigu waxaan leeyahay cabdi soo dhowow, bahweyntaadi isboortiga ayaa halkan kugu martiqaaday, waana ku soo dhoweyneynaa boqolkiiba boqol. Toronto waa magaaladii labaad oo runtii dadka isboortiga firfircoon ay joogaan. Waana ku faraxsannahay, waxaana jecelnahay mar walba ay arrimahan ay jiraan sidaas in laisugu yimaado oo las brief gareeyo. Marka waa mahadsan tihiin. Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum dhammaantiin, waa salaamantihiin. Waxaan salaamayaa dadkii xafladan qabanqaabiyey, cabdixaaq oo lagu soo dhoweeyey Toronto, reer isboorti Toronto ay dhan yihiin malayna cabdi. Meeshaan waxaa la yidhi hadal badan looma baahna, laakiin hal waxaan idinka codsanaa. Halka waxa waaye xiriir cusubaa laga dhisay Soomaaliya oo magaciisa la dhahaayo cagyare. Kelmadda cagyare waxaa loola jeedaa mini football. Kelmadda ma ku habboon tahay hadday waa iswaraysana. Cabdixaaq wuxuu yidhi reer Toronto haddaad bedeli kartaan magac fiicanoo keenaysaan, diyaaraan nahay inaan qaadano. Xiriirkana waxaa dhisay cabdixaaq cabduqaadir cadaaye, way badan yihiin gobollada dhan way ka dhiseen. Wax kale kuma daraayo, haddaad shan daqiiq qaadanaysiin magac keenaysiin, iyo haddii xafladda meesheedii ka soconayso, waa salaamantiin. Asalaamu calaykum. Bismillahi raxmaani raxiim. Cabdixaaq maxamed axmed, runtii horta waa nasiib, nin aad iyo aad nasiib badan waa, waayo haddiiba mar intaan oo ciyaartooydii qaranka Soomaaliyeed, ciyaartooydii heerka koowaad, ciyaartooydii heerka labaad, ama dhammaan taageerayaasha isboortiga Soomaaliyeed haddii caaw aysaan inuu kuu soo dhoweeyeen, waxaan aaminsanahay inaad tahay nin aad iyo aad u nasiib badan. Waayo waxaa garabkaaga fadhiya adeer Cabdullaahi Xasan Saalax, adeer Tuke, Muuse Maxamed Naasir, adeer Axmed Ciid, ciyaartooyda waaweyn oo dalka oo dhan ayaa caawa habeenka kusoo dhoweysay. Cabdixaaq, kolleyba haddaan xusuusto taageero weyn oo ahaa, waayo aniga laftarkii waxaan ka imaaday Jubbada Hoose. Marka anigii Isaashiin iyo markay noqoto anaga waxaan ahayn reer Jamaame, Cabdixaaqna wuxuu ahaa reer Kismaayood. Marka always waxa waaye tartan waxaa naga dhexeeyey aad iyo aad culus. Marka waxaan leeyahay Cabdixaaq soo dhowow, Toronto ku soo dhowow, haddii aan arrintaas ka baxo waa nasiib iyo ayaan in intan oo ciyaartooy ahayd iyo odayaashooda caawa ay joogaan madasha, isla markaasna aan isleeyahay waa fursad qaali ah oo runtii aad iyo aad loo baahan yahay in laga faa'iidaysto. Waayo haddii intaan oo qofood ay joogto Toronto, magaca isboortina ay yacni caan ay kuwada ahaayeen dalka Soomaaliya, runtii waa la isweydiin doonaa insha allahu tacaala waqtiga soo socda ayaha dambe. Waxa aan u reebnay ama aan u hayno dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku nool Toronto, iska bada adduunka jacladiisa kale intiisa kale oo dhan, waxaa la isweydiin doonaa kulliba waxaan ahayn farsamada, gaar ahaan waxaan wada ahayn ciyaartooy ama tababaryaal. Marka 500,000 oo dhallinyaraha oo Soomaaliyeed oo ku nool Toronto iyo waalidiintooda waxay noqon doontaa su-aasha noo taal, waxay tahay maxaan u qabannay, maxaan sameynay, maxaan isugu imaanay. Sharaftu way fiican tahay runtii, waa madal aad iyo aad u fiican waay sidii looga soo qabgale yar iyo weynba, laakiin waa kulliba su-aal waxaan umalayn doonaa noo taal oo ah intaana qofood oo haddii ay ka wada shaqeyn lahaayeen horumarinta isboortiga Soomaaliyeed, waxaan aaminsanahay qayb weyn aan gaar lahayn. Intiiroo dhallinyarada gacanta ku haysana yacni runtii ammaan iyo bogaadina usoo jeedinaynaa insha allah. Laakiin ogaada qof kastaba xisaabtan waxa ku yaala ah magaca weyn oo aad ku leedahay ummadda Soomaaliyeed, magaceeda dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku nool Toronto maxaa u qabateen oo way hadli kartiin. Waa yacni midnimada waa very important, waa midnimada waa qaran, waa qarannimadana waa isboortiga. Isboortigaasa ku abtirsanaa marka anagoo dhanba, ama ahaw kubadda kolega, ama ahaw ciyaaraha fudud, ama ahaw kubadda cagta, waxaa doonta ahaw. Laakiin always waxaad ogaataan inay xisaabtan tasaalo. Marka Cabdixaaq isna sidoo kale wuxuu wadaa mini Soomaali mini football, waa barnaamij u dheer asna oo gaar ahaan uu wato insha allahu tacaala
una baahan taageero iyo tixgelin intaba marka hadalkayga waa inaan ku sii dhaarno ma jecli laakiin waxaan aad iyo aad u faraxsanahay oo aan aad iyo aad u faraxsanahay inaan caawa madasha kula kulmo Cabdiraxmaan Tacbaan iyo Cumar walaalkii Ganjab oo laba ciyaartoy aad iyo waaweyn magacna ku leh isboortiga Soomaaliyeed ilaahay ha caafiyo inta xanuunsan Allah caafiyo aniga xataa sidoo kale waxaa naga xanuunsan oo xamar ku sugan Cabdilla Dheere Cabdilla Cali Cumar oo ahaa halyeey kubadda kolayga qaran Soomaaliyeed oo naga xanuunsan marka insha Allahu ta'ala asna sidoo kale kulli isbitaalka waxa soo baxay guriga la geeyay Gabriel Nasro Maxamed Axmed Khair Alasiyo Nasro Maxamed Maxamuud oo gacanta ku haysa marka sidoo kale asna Allah caafi insha Allahu ta'ala laakiin ogaada waa sharaf iyo qiimo aad iyo aad u fara badan yani intaanu qofad oo nala joogta caawa raggeedii waaweynaa odayaasha qiimaha kula isboortiga Soomaaliyeed waxaan leeyahay intaan qof haysta ma leh madarudu loo fiiriyo waxaa laga yaabaa inuu xoogaa ingiriisi nagu soo dhow yahay qolooyinka ingiriisi nagu soo dhow xoogaa laakiin Toronto waa meesha waa hoyga waa isboortiga Soomaaliyeed gaar ahaan raggii cuslaa ugu weynaa jooga insha Allahu ta'ala marka waxaan rajaynaynaa waa in la midoobo in la suwada imaado in wixii farsamo ah oo dhalinyarada Soomaaliyeed loo wada gudbiyo kulli wax xisaabta qono dambe insha Allahu ta'ala assalaamu calaykum wa rahmatullahi wa barakatuh waa maadsan tahay Baashi Cali Baashi hadalku ma sii dheeraanayo waxaan ku soo dhaweynayaa laacibka weyn legend la yaqaan Horseed Cali Gurey fali tafadal law samaxta bismillaahir rahmaanir rahiim wa salaamatiin aqyarta horta waxa mahadno ay horta sida dadka u wada sheegeen ciyaartoy fara badan oo intaan la mid ah wali muddooyinka dhamma arkin waxaana aad iyo aad aan ugu faraxsanahay iyagoo isku yimid oo soo dhaweeyeen walaalkood oo macnaha arintaas arrin fiican waaye fursadan in laga faa'iideysto marka kolbe aniga hadalka kuma dheereenayo hadalkayga inta badan waxaa horay iga xaday Cabdi Dheere marka waan salaamayay akhyaarta dad badan aan muddo badan isbaqlin meesha waa joogaan marka Cabdi soo dhawaaw ya isboortigana waxa waaye guulan rajaynaya assalaamu calaykum dhammaantiin waa salaamantihiin gaar ahaan dadka soo abaabulay xafladdan aad iyo aad ku wanaagsan aanu ku soo dhaweynaynin walaalkeen Cabdixaaq iyo Cabdixaaq waxaan leenahay ku soo dhawow magaaladan magaaladaadi weeye waxaa xoogaa aad badidin la yaabi doontaan Cabdixaaq caawada isugu keen horeysa maadaama labadeenaba aan ku wada dhalanay magaalada Kismaayo caawa isugu keen horeysa inaan is aragno sababta waxay tahay Cabdixaaq waa gruubkii naga yaraa weynaga markaan madaxa la soo kacay isla markiiba waxaan aaday magaalada Jamaame minnaad mishinka ahaa ayaan iskuul u aadnay kadibna Kismaayo kuma noqon Kismaayo weligeen uma ciyaarin kubadda kama ciyaarin dhowr jeer ayaa lii offer gareeyay inaan ka ciyaaro Kismaayo laakiin waa diiday waxaan rabay inaan minnaad mishinka Johar aan aado laakiin nasiib darro isagiina waxa way dawladda la wareegtay marka sidaan uga tagay Kismaayo weeye marka laakiin Cabdixaaq waa nin legend la yaqaano weeye Kismaayo waxay badan ka soo qabtay haddeertan burburka kadib waa dadkii ku noqday weeye oo runtii wax la taaban karo Kismaayo ka qabtay haddana magaalada Muqdisho ayuu tagay waa taad maqlayseen haddana waxyaalaha uu ka qabtay marka nin waa runtii nin mudan ammaan weeye annagana kulligeen sidaas oo kale yacni waxaan maartay ku tali karno ama adeen noqoto barbaarin caruur ama adeen noqoto coaching ama adeen noqoto maartay inaan kulligeen u istaagno waxaan leeyahay mar labaad Cabdixaaq soo dhawo magaalada Toronto dadkan oo dhan waa u jeedaa dad kugu cusub baahan waana meesha kaliya markastaba diyaar u ah in laacib imaado waddankan saasoo kale iskugu yimaado kusoo dhaweeya mar labaad kusoo dhaweey mar saddexaad kusoo dhawow waa salaamantiin ilaaha maad la caawa halkan isugu kaaya keenay waxaan aad ma taqaanaa ugu faraxsannahay in aan soo dhaweyno laacibkeen qaaliga ah Nasar Cabdixaaq oo isku kooxna aan ahayn
برسمات كين آلت جوب يباس جوبنا لك الليجر بيضا بيكسماي ساسا مولغين وترتمي جرني وكفر حسنا عاو إنو هالك نلجوغو إن ولكل ما وقت لقاته يعني هندي صاحب دي ساها أو تاني بدي اسود دبيسي إن وحان لسو عنا إن متقعنا عبد الله وكم مشغول سيني هاي برنامج دي اسبورتي سيدا بهوين طردن إن أنت بدن أي أقوم مشغول سينهين وبرنامج شذا عقيرها إلا سنة يحوجا وحوم لين يمردو أيه سنة جوردي سيهت إن أمتك أنا دلكي يدبدي بأكير قلنا يان تاسو لو بهنيها مصابل كنا قندون إن عرفت سيتو صوماليات إن مدوح أطرا إن ونقدر إن رنتي يرانتي إنه أسكا أردنا وأسكا بود بودنا كدب أم بأسرقنا يرتوي إن آن نهاي لكن ودمد هور مري مركا أفيرسو دادا أد وير ير أيا لغصو بلابا سيدا ياري هند إيمانت إيهايان إن أفريكان كريديان وكالي وأوهان بليين إن آيغانا رنتي إن فائدة إي عرورت إن أولي دهاي إن قعان لسيو إن لغو مشقولو إن متقان عرورتي لوجيو قعماها اللو قبتو أكتو دلقات دوادو إن إيو waxaan ku sii faraxsanahay kala miidiyada oo busir uu ka mid yahay in xudiin jaamac uu ka mid yahay iyo inta ma taqaana la garab taagan markastaba sawirkooda ma taqaana muujisa oo barnaamijadooda ka dhigta barnaamij aad u weyn runtii abdi in hadaan u soo noqdo barnaamijkan haddii uu ku jiro waa barnaamij weyn haddii wax loo baahan yahay in ma taqaana adiga oo in xilkaagii ama sawixii adiga lagaaga baahna adoo mataqaana reerkaaga la jooga gurigaaga jooga aadan bixin in mataqaana in barnaamijkaasi toosidi loo taageeri karo loo taageero abdi waxaanu leenahay soo dhawo waana ku soo dhaweynaynaa insha Allah inta aad joogto in wixii mataqaana in bahweynteena oo caafimaad xumo ehesan ilaahay caafimaadkaas iyo sida ganjab iyo dadka la mid oo kale بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أرتا إلها مهد له وعاوة إن ميشان نوسه لإنا أسكو إيمانو بهذا إسبورتيغا وحان فيلا يا إن إني تهي إن أقل بوحة عاوة عبد الحاف محمد أحمد ومرتينو أسيفي عن لوسو شرفي دان حرير تورونتو een aadi aadana maaragtay ugu mahadcelinayna intinaan ka imaatay gudigi soo qaban qaabiyay maqaayada Easter maamulkeeda iyo SNTV oo media hanaga la joogay intaba iyo walaalkay Buzuri oo asna xidigaha ah dad CA oo asna meesha ku sugan inta waxaan leenahay maaragtay aadi aad u mahadsan inta ka badii walaalkay Cabdixaaq Maxamed Axmed ku soo dhawow Toronto wa intii labeentii sportiga oo Toronto waa kula joogtay caawa een Cabdixaaq aqoon badan uma lahayn aniga laakiin waxaan kala socday een websaadyada shaqooyin badan oo ka soo qabtay waxaan xasuustaa dhowr sano ka hor Australia inuu ka qaaday koob oo league ah oo markaas asiga macallinku ahaa hadaan qaldan een kadib waxaan la socday talaabooyinkiisa kale oo ahaa markuu jubada hoose oo tagay oo xiriirkii gobolka jubada hoose oo dhisay markaasna uu maaragtay abaabulay inuu federation oo goboleed oo Jubaland state ah inuu ka sameeyo meeshaasna waa la socdaa haddana wuxuu wadaa cagyaraha ama Somali mini football marka waa nin ku hoolan sportiga gaar ahaan kubadda cagta si fiican uu hormariyay oo mudan in lagu maaragtay la fiiriyo wuxuu soo sameeyay barnaamij soo sameeyay aqoon oo personal ahaan asiga ma lahayn laakiin waxaan kala socday talaabooyinka uu qaaday in nin sportiga aad u jecel inuu yahay meeshaas ayaa ka fahmi kartin sida loo soo buuxiyo meeshaan ayaan maaragtay ay ka fahmi kartin marka mar labaad mar saddexaad Cabdixaaq waxaan ku leeyahay ku soo dhow anigu kamid ah odayaashi hadda ka retire garoobay een sporting maamulkeed iyo waxa ka retire garoobay marka waxaan ku leeyahay soo dhow assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh assalaamu calaykum fa adroo ma san tahay een hadalkayga adroo waxaan ku bilaabanayaa markaa waxaan u mahadcelinayaa
dadkii soo qaban qaabiyey meeshaan oo xafladdan aad u qurux badan oo caawa loo qabtay cabdi maxamed axmed cabdixaaq oo noo yimid magaalada australia laakiin meel badan oo soo maray laakiin waxaan leenahay soo dhawaa caawa kusoo dhawaawo magaalada toronto cabdixaaq marka xigta waxaan rabaa inaan u mahad celiyo somali national t v muxidiin jaamac oo caawna la joogo oo runtii aada noogu daadahaynaayo xafladdeenna buzir xuma cale oo xidigaha iyo u k aan dadka u jeeda kale meel hadda ka baxama aqaan laakiin asana nala joogo caawa aan hadalkii uu soo noqdo cabdixaaq waa nin duro caan ah oo aad iyo aad loo yaqaano runtiina koobo badan ama horyaalo badan oo u qaaday magaalada kismaayo oo aad u ahayd jubbada hoose oo ahayd horyaalkii degmooyinka ama horyaalkii gobollada soomaaliya runtii cabdixaaq wuxuuna ahay goolwalihii ama gool kiberkii oo gobolka jubbada hoose runtiina wuxuu aad iyo aad u ahay nin caan ah oo aad iyo aad loo yaqaano waxaana jecla xataa inuu la xarooday ama ay qaadatay kooxdii jenyo l l b b oo runtii ka tirsanaa jiray anuu hadalka kusii dheeraanayn oo hadalkii odayaasha dhammaan kuga hadlay aan ku daba joogo waxaan leeyahay cabdi maxamed axmed cabdixaaq kusoo dhawaa magaalada toronto waan caawa nasiib ayaa leedahay runtii si uu sheegay intaa noqofood oo aad iyo aad ciyaartooy macalimiin iyo weli waxaa ku jira caawa axmeciid oo aniga ahaa jiray hogaamiyeygii oo ahaa markaan aan bixi jiray cayaaraha qaranka soomaaliya ninkan hogaami jiray ninkan odayga waa axmeciid aa u jeediyeen runtii waa runtiin waxaa waaye aad iyo aad ayuu noo soo gacan qabtay axmeciid macalin dukaa joogo macalin muusa joogo cali gure salaad musoo koobi kari cumar kulli waaba joogaan dadka ciyaartoodii hore maxamed xaaji uure dadkii ka horeeya ugu jiraa macalin cabdi oo ah macalinkii xulkii qaranka basketballka iyo kooxdii jenya l l b b sidoo kale siciid faarax oo isna ahay batrook isla ahaanay iyo macalinkii iyo waxaan iloobo halkan oo aad iyo aad rabaan u sheego macalinkiigii qaaliga ahay aan u tegi jiray cayaariis aan firsi jiray soo waxba bari jiray oo baari aweys marka anoo hadalka kusii dheeraanayn caawa waxaan diidaa inaan hadalka ku durax tago haddaan sii dheeraado marka anu soo gaabinaa hadalka waxaa waaye waxaan u baxayaa cabdixaaq soo dhawaa waamaadsantaya dhallinyartu cuslaatay madaxa cayaartoodii soomaaliya hore oo meeshaan kabad soo jeesteen agaasimihiina joogo axmeciid tababara duka joogo tababara qaranka kubadda kolayga cabdidheere oo joogo laakiin aa ugu horreeyay qarannimo cabdidheere siciid faaraxa jooga basuuriyaa jooga cali gurey oo iska dhaafo kulligooda ka horreeyay waa joogaa waxaa idin leehay ilaahay aa isku keen keeno mar walba saar haddaa u timaadiin oo isku jeclaatiin sboortiga kor uu aadin lahay laakiin haddii sboortiga korna ma jiro hoosna ma jiro maanta farxad weyn ayay tahay inaan kulligiin idinkaga soo qayb galo maashaan madaxdayda macalimiinteyda dadka khiyaartan la shaqayn jiray dadka maamuli jiray kulli aa joogaan aadan u faraxsanahay ya marka cabdilxaaq you are lucky day aniga maanta maba soo baxo ma imaada xaafadan dartaada aan soo baxay maasha allah maasha allah waa mashquulnay taxiilaan iska noqonay saaxiib ciyaal marka cabdilxaaq aada u mahadsan tahay ciyaal qasbiina waa tahay reer shibisna waa tahay marka soo dhawow reer kismaayo lagu dhawo lakin shibisaa ka bilowday dadka ma ogo marka sharafay noo tahay inaan maanta kusoo dhaweyno annaga guddoomiyaashii horaan nahay oo cayaaraha sokorka maamulahay marka dadkii aan ku wareejina yaryar ah hadda meeshaan agtaada joogaan kulli soomaali community waa loo dhan yahay macalinkaygaa jooga tuke macalinkeena ama macalin muuse kulli cayaartu waa dhan yihiin marka soo dhawow dadkii reer australian waa noo imaaday hadda ka hor ilmaha nooga soo qayb gala cayaar intaan kusoo dhaweynay maasha allah cayaal aada u fiicanay ahayen maasha allah waa mahadsantihiin dad badanaa waxay iga codsadeen inaan af carabi ku hadlo cawada marka af carabi aan ku hadlaya insha allah sayid cabdilxaaq maxamed axmed marxaban bika fii madiina toronto madiina toronto raa'ida fi riyaada soomaaliya
رائدة في أهلها، رائدة في سياستها، رائدة في كل شيء. فحللتم أهلا وطبتم سهلا، مرحبا بكم مرة أخرى في مدينة تورونتو، وإن شاء الله أتمنى من الله سبحانه وتعالى أن تستمتع بإجازتك والله يوفقك فيما تريد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. خيرت كل دمان كسوق بلاش كل وسلام الدين عبد الحق عيال شبي سواها، لكن كسمايا لو ركتي مركي هوري مركي دمبي رغور رغور نزل عيار جرنين كان وازو صبر بارني وحان أدو فرح سنة هنا كسور دوينو مقالة تورونو بهوين تسبورتيغا صوماليات دادكي وقالي سنة مذاحذي معلمينتي عيارتو يدي قرنك أيهال كان قدو جوكتو نصيب كارا وحاوية لتعاوة ولا ودنية ترونو ويلي مكرد عن انتا ممال اسكوتي مالا عبد الحق شرفتاس ايا امد صوماليات عيارتو يدي ودن كان كونول عاوة نيوال بودن لها اما شغلها عبد ربي لو بقول دولار وكسو تيغا عاوة مركا عبد الحق وحام كلنا هاي ويلكم ترونو كسو دو وانكم مهتسنت هاي انك نسيدو كلام واجب نساران وغيني والبو عيرتوي هورا هايو مقالة هاي مادو سانا يوم سو دوينا وعادين لكن هذه نصيب قارة وحاية لتعاوة لو دنيا مركا وما سنت هاي كسو دو مقالة ترونو. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا مقعيقا عمر ما هذي عبد القادر حال السلامة يا دادوينا هميشنا اسكو إمابين أو ما هدى علنا يا عبد الحاق عبد أحمد وأنا قالي قول هياها كسمايو ولكن أصور ديارنا وحوضو ديارة النهاي قربنا نسينو هيل إيهو. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وأن سلام يا دمانتين وحوم هذا نقايا ذات كسوق بن قابي حلك جوني إسكساري سود وين تولال كان عبد الحق محمد أحمد أو آه قدومي كحجين كحرير ك كبدا عجيرها حرير كصومالية عجيرها أهنا نكمل إذا ما رحت خبرة إسبورتي جوال كجبرة هوسة عدنا دول جبرات كجبلان intii uu dibadda joogay shaqo badan uu ka qabtay dadka sportiga uu qabtay Abdulhaq Sodo magaalada Toronto waxaan kala umad naqaaya maqaayada maaragtay Easter oo mar walba maaragtay u fududay sabahada sportiga markii ay qabaan barnaamij media oo dhan waa idin wada maqaaya. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. عاوه هلكا وحاسوغن نميد إنا كسو دوينو مرنا صاحب كين مرنا ولال كين مرنا عيار تويدي هوري عبد محمد أحمد عبد الحاق أو إنتا سوق فوض ما أنت عاوه يسوغي مادين قرطة كلغي وحان لينا هوا مهزنتهين إماتن كأنكا أودا إماني لجنس لان يردي سبورتي كوي كهوري كوي كدن بي كل والا ودي جوغا أكشوري عبد الحاق أنيقو حانكو حاسوستا إن وحسن الدين 1978 كي قبل كي كسماي بنادر أنا جاي أجا فاينل سوق صباحني رنتي وين أنا جا قادين ومر والبنا وحال ليجري كسماي ويبنا يعني قادان بنادر مركي نقطه because وحي هاي إن كوحد يصير هذا في عن سومالي إن هذا لوجه حسوس تام مركي لي هذا كسماي وكوحد كلية ومركي لي هذا قبل الله وفي عنا يجري مركي رنت الله شيءه هذا ذن بنادر مركا waxaan leeyahay abdi taariikh aad u weyn ayuu ku leeyahay sportiga marka abdi waxaan ku leenahay mar labaad ku soo dhawow toronto anagu mar walba ciyaartooda markay timaado saasa ugu soo wada dhaweyna marka waxaan leeyahay abdi waa mahadsantahay toronto is toronto dadka u timidna waa asxaabtaadi dhalinyaradaadi walaalahaadi awliga la dheereysay marka waxaan dhilaha kulligina waa mahadsantihiin abdi welcome to toronto. عبد الحاق محمد أحمد قفك هداي نوشة جاي ما جاي يصدق عن هذا ما تسيني هاي وحن ربع محدين وها هذا ما تسيني هاي وحن كفر حسنا يا أنتي إن دمان إن الله يهدي إن كان
شخصياً وحوها أنا أدعو على الله عبد الحق سمرايز غري كهذا سودوي الله أنت أنك حسنا رأو مركينا دينا وداغو سيدة بضان مركي جين لغا الله معناها بورتير انت بضان لمسو قادة جرين أم محمد حاج أوري أم محال سو قادة جرين محالها شغاب مركا قولي أنت بدل نفسه شيء جيرن. مركب حار ربع مال إيجا هرم رنتن. مقالك اسمعي معها وقبل كجبوده هوسوي. أبي حق وحود إلهي وقبل كجبوده هوسي. لكن عرتوه إذا أو ترى البنت أو قبل كجبوده هوسام مرتين. سوبر ستار كود وحها عبد الحق وها. قولي هو ذا سوبر ستار. وحنا هنجري قولي أو فرامبوينتا. الصوت ببحر. أصوا ماركين وحياه كلوتو أو يمانجري معناها جس قولي ما هنجرين وحياه هنجرين نين أو معناها سمدة أو حواها كسماي وها ليدر وحولها ليدرشيب أولنا لها ماركا إنسبريشنال وها نين كان رنتي وحواها معناها تفاصيلش مقالد ماركا سوق لين سبورتيفا وحيس سوق لجنا عبد الحق مركا رنتي وها أنا الشرف إيه تعاو فارس مركو سوا عيوش شيء صور كوهم قاركي فيسبوك كوهم قاركي مركو هم ملينا ينتوي ما دونهم بحاي موجين مركو إلها عبد الحق السودو هنا هران كي ما أنا لا مانتي مركا رنتي أنا وحيتا الشرف إيه تاي عياري قبل هذا يس زير هذا وحياه هاي المقدسه هيجك أو وحويني كاين لكن عيارها قبل هذا وكحس بدناين زير هذا ووح ريالتي أهوى ووح معناها أول الدنيا جرين كرمها كنتي وح في عنواي ولكن عبد الحق ما أنت إنه أسو جستي إن ماركتي ماشي أوكي مع ذيك اسمايو أما قبل كجبال هو سي إنه وحكي خبته بسم الله الرحمن الرحيم دمان مرتشرت هالكا اسكو قتمت سبورتيغا وهو ذا السلام انتين سلام كدب وحان هل كان كسلام إياه SN TV محدين جامع وحان هل كان كلي أدنى كسلام إياه حدقها دا سي اي محمد بسوري وهو السلام انتين وحان هذا السلام تكلا عن شيء وحوى يدتك كسو قوان قابي أرنتان ما أرتي حفلة دان قيمة هله وآد وفي عن أين كسر دويين عبد محمد أحمد عبد الحاق كسر دواو مجال ترونت هل إري أياجرو قبل كسمايو عيار توي آد وقيمة بدن أي كسر بحجرين أو هل كان وظفني خارنا مقن لكن هل بالغوت الماما إني أهاي دد داويستا لاوغا سا أيهي كسحو جرين لكن عيارتو فعن واي لهاي مركا يا واجران عبد محمد أحمد وحان ديار ونهي إن هالكان عن كوسو دوينو أو بهدي سبورتس كو إذا الواحد كم مقنع يجرين أنت مقنع أي مارتي أي ساتلايت كأي كافير سنة يعني مركا كوسو دوو أدم ما سنتهاي ترونو وكنا و سبورتس كيس أد بيوديريهن وحان إذن كعو سنة يا أنا وحان هاي iyo nin kale ajiro Abdul Qadir Haydar Sheekha iyo macallin Bruno waxaan nahay tababaryaashi qaranka kubada kooleyga ee sanadkan aan diyaar aan rabno inaan maarti ayaar nagu soo foos saaran inaan ka qayb galno 2017 ka February bahweendi sports halkan wada fadhiiso inta maqanba waxaan ka codsanaynaa inay nagu kaalmeeyaan intay san bixin ba donation inay ay nasiyaan ay ma arti qof kasto waxa awoodis ay tahay
ay dhiibaan. Taas ayaan xusashadaas ayaan idinku codsanayaa. Marka Cabdi Maxamed Axmed ayagana marka alaabtan saasaan kugu soo daray. Marka waa mahadsantihiin, khayr Allah idin siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa mahadle rabbigana uuntay oo isku keen keenay meeshaan. Kadib baada isboortiga oo wada dhan nooc kasta ahaado, meel kastoo aan joogo waxaan ka sheegaa shan eray oo isboorti ah, SPORTS, qabiilkayna kaas waay, waxaan isugu nimaadna kaas waay, waxaan isku walaashana kaas waay. Marka waxaan rajaynayaa qof kastoo annaga naga mid ah inuu taas xoojiyo. Wixii annaga dhexdayna ah waxaa ka weyn danta guud. Waxa meeshaana keena waxa waay wixii annaga aan galabsannay oo gacmahayna aan ku samaysan. Waxaan rajaynayaa qof kastoo naga mid ah inuu dadaalo wixii wanaagga qof kasta wuu ogyahay, qof weyn iyo qof yar, in la sabro. Hadduu ilaahay yiraahdo qof kasta oo bini aadan ah ilaahay u fududeeyo, aniga sano hore xajkan aaday, qofka markuu xagga tago wax badanaa iska bedelaya, wax badan ayaa iska bedela. Been ma idin sheegay, qof kastoo idinka idinka mid ah oo isboortiga gaar ahaan duco gaara un soo duceeyay. Marka waxaa idinku codsanayaa in arintaas laga shaqeeyo. Aad iyo aad u mahadsantihiin kasoo qaybgalka ah, kasoo qayb gasheen xafladan qaaliga ah. Sida hore loo sheegay, walaalkay Cabdi Maxamed Axmed aad iyo aad aad iyo aad wallaahi billaahi aad iyo aad ayaa loo soo dhaweeyey. Wax aan dhicin waay weli, dad badanaa shaqadooda kasoo tegey. Macnaheeda waxay tusaysaa qalbiga wanaagsan, asaa fiican. Qofka markuu fiican yahay wax wanaag la kulmaya. Waxaan rajaynayaa insha allah inuu ilaahay u fududeeyo wax uu wado. Marka hadda waxaa laga dhawaajiyey inuu isnaay oo u dheeray. Waxaan u malaynayaa 80 wixii ka dambeeyey waa, aniga 80 wadanka ma joogin. marka aad iyo aad u mahadsantihiin. Hadda anigu ku hadlaya ma aragtay baahweynta isboortiga gaar ahaan ururka Today, waxaan ugu talagalnay sawir yar oo xusuus ah inaan ku soo dhaweyno walaalkeen. Laga yaabay asiga naftigiisa markuu arko war sawirkan ma haysiin Today haddaatiin. Marka walaalkay Cabdi ku soo dhawo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii caawa aniga farxad saa'ida ayay ii tahay inaan Cabdi Maxamed Axmed Cabdixaaq oo lajinkii Soomaaliyeed ahaa, haddana ah gudoomiye ku-xigeenka xiriirka Soomaaliyeed ee Mini Football, gudoomiyihiisana uu yahay aad garanaysaan Cadaani lajinkii weynaa, xubnihiisa kalena ay yihiin macalimiintii ciyaartooydii waaweyneed. Runtii aniga caawa waxay sharaf ii tahay inaan intiinaan oo dada maanta ay tahay caawa ay tahay caawo maalin shaqo inaad soo ajiibtaan kuna soo ajiibtaan sumcadda iyo magaca oo uu ku leeyahay bahweynta isboortiga Soomaaliyeed Cabdi Maxamed Axmed Cabdixaaq. Aad iyo aad baan nigu mahadcelinayaa. Runtii waxaan kaloo u mahadcelinayaa oo shaqadan si fiican oo aad iyo aad igala shaqeeyey oo si fiican igala qabtay Faris, oo runtii isagana halbowle weyn aad aad iyadu u ahaa oo shaqadan ninkii ka soo shaqeeya ahaa. Marka runtii Cabdixaaq waa garanaysaan waa laacibiintii sidii hadaay la sheegay kooxdii ama lajiniskii ama bahdii la oran jiray isboortiga gobolladii Soomaaliya Kismaayo, ninka uu ahaa buu ahaa wadnaha ama halbowlaha. Runtii taas waxay caddaynaysaa oo markhaati ka noqonaysaa Cabdi markuu qurbihii soo galay oo Australia uu yimid. Waa ninkii Soomaaliyeed oo ka aasaasay
koox kubad caag ah asagoo macallin u ahaa kooxdaasna uu gaarsiiyay heer runtii Soomaaliya taariikh gashay. Taariikhdaasna ay tahay in Australia oo dhan ay ka magac yeesheen oo qaadayna koobkii ugu qiimaha badnaa oo lagu qabtay Australia oo dhan inuu ahaa ninkii lagu siiyay sharafta shahaadooyinka lagu siiyay. Taas Cabdi markuu ka tagay wuxuu gartay in oo ummadda Soomaaliyeed ay u horseedaan ayagoo ah tiim iskaashaday inay Soomaaliya wax aan laga aqoon oo runtii ku cusub Afrikana ku cusub inay ka aasaasaan Soomaali football mini football oo runtiina ay hadda udubada u aasaaseen aynay taageen ayna haddana ay rabaan inay sanadka soo socda ay adduunka laga maqlo lagana arko. Marka Cabdi waxay ku tusaysaa inay tahay hawlkornimadiisa iyo dannimadiisa iyo Soomaalinimadiisa inay taas ku caddaynayso haddana oo caruurtiisii ilmihiisii shaqadiisii uga soo tegay inuu dadka Soomaaliyeed bahweynta isboortiga Soomaaliyeed ilaa Australia ilaa Soomaaliya caasimadii Soomaaliya Muqdisho xamar UK hadda safarkan nooga yimid ama Mareykanka Minnesota ilaa Mareykanka ku soo wareegay intaasna uu isticmaalayo dawladna ayna budget siineen hay'ad oo maanta koox jidda ama urur jira oo dhaqaale haystaan uuna jirin intaas uu isticmaalayo jeebkiisa iyo dhaqaalihiisa qofkaas waxaa lagu tilmaami karaa haliyay Soomaaliya. Marka waxaan jeclaan lahaa mar inaa sacab arintaas uu soo dhaafay Cabdi Soomaaliye. Marka runtii taas waxaan Cabdi Caawa aan cashadan qaaliga dadkan ugu yimaadeen bahweynta sportiga aan loo kala harin dadku waxay ku yimaadaan waa quluubta qof walba wuxuu kala socdaa miidiyaha waxqabadkiisii laga soo bilaabo markii uu ahaa halyeegii ama kabtankii ama halbowlihii Kismaayo ahaa ilaa maanta oo 2016 waxa weeye dadku iskama yimaadaan. Ummaddu Ilaahay baa u soo kaxeeyay sababta ugu soo kaxeeyayna waxa weeye quluubtiisa iyo dannimadiisa iyo daacadnimadiisa ayay dadkan caawa halkaa fadhiya iyadoo ay tahay macaawa habeen shaqo oo talaada ah beru subaxan shaqo la aadayo. Marka runtii mar labaad mar saddexaad waxaan leeyahay aad iyo aad baan iga mahad celinayaa ajiibkaas soo ajiibteen ay ugu weyn yihiin Adar Axmed iyo Macalin Tuke dadka kulli haddaan wada sheegay inaan qof ka tagaan ka baqaya inta kaloo bahweynta isboortiga oo dhanna kulligiina waan salaamayaa. Waxaan leeyahay ila soo dhaweeya walaalkay Cabdixaaq inuu halkan kalmado ka yiraahdo. waxaan jeclaan lahaa Cabdixaaq inay garbaha ka soo istaagaan Faris oo runtii shaqada rag la qabtay Faris halkan soo istaag. Cabdi Aadan Jibriil Cabdi Aadan soo istaag inaan waxaan rabnaa garbihiisa buuxno Cabdi soo istaag halkan. Marka waxaan rabaa in arintaas aan Cabdi ila soo dhaweysaan ay ugu soo dhaweysaan sacab ugu soo dhaweysaan Cabdi soo dhawo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u malaynaa waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay yar iyo weyn reer Toronto oo runtii xiriirka markaan aasaasaynay aan niri meesha keliya oo aad wax walba ka heli kartaan inay tahay Toronto. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in khubaradii isboortiga ee Soomaaliya haday noqon lahayd kubad cag, kubad kolay, voli iyo waxaan ku darayaa ciyaaraha fududba iyo miiskaba ay halka igu soo dhaweeyeen. Runtii waxaa meesha tan aan hilmaam ku jirin inay jiraan Macalin Tuke iyo Axmed iyo Macalin Muuse oo ah khubaro aan dhihi karno aniga bidaad aan u imid inaan ayaga aan ka duceysano
ما دام أي كجرين إلى يكونتن سنو إيه أفرتن سنو وحكبذن سبورتيكا كبدا عكتا أن سيدوك له وحن أمانة يا أم هذا علني يا أمان لجنسك هل كفديو كان ويري كان وين وبدنتين مقعدين كل ما ترنكره لكن أن وحن لا يا هاي هدان بعدي هذا الكي أقوله أن أنجا وحن بالله أنجا مركان لنا حرير عصبان أو أدونك كل عصبان الله World Mini Football أو جرسة دحسنو aya waxaan ka bilownay wadanka Soomaaliya magaalada madaxdiisa ee Kismaayo magaalada madaxda Muqdisho Kismaayo ayaa loogu magacaabay number 1 oo kooxii ugu horeeyay oo qaran laga diiwaan geliyay kadib waxaan u soo wareegnay xamar ayaan ka dhisnay kooxii kale iyo gobolada iyo isteedada Soomaaliya oo dhanaan gaarsiinay maamulaan ka wada dhisnay aan xiriirka kan dad badan ayaa waxa isleeyihiin waa xiriir ama lagu celcelinayo ama lagu baabinayo xiriir kubada cagta taasi ma jirto xiriir kubada cagta waa xiriirkeena waa xiriir Soomaaliyeed waa la shaqeynayna xiriirka kana waa xiriir ku cusub Soomaaliya iyo Afrika iyo adduunkaba saddex sano ayuu jiraa aan Soomaaliya markaan ka bilownayna waxaan nasiib u yeelanay in aan noqono dawladdi ugu horeysa oo Afrikaan ah oo lagu casumo in ay imaadaan ama ay daawadaan ciyaar ka dhacaya Yurubka waxaan nasiib u yeelanay in garsoorihii ugu horeeyay ee Afrika Afrika marka leeyahay waa hata kubad cag volley everything waa xiriir Afrika ka dhisan oo Yurub ku dheelayo garsoorihii ugu horeeyay oo Soomaaliya oo ka qayb gala oo qabta ciyaarta finalka ay dheelayeen Ukraine iyo Kazakhstan oo miiska fadhiyay runtii hal sanaan jirnay waxaan qabanayna waa wax aan sharaf qarankii u soo jiidayo idinka sharaf idin ah meel kasto aad tagtaan maanta Yurub waxaan ku faani karnaa inaan raahno garsoora Soomaaliyada ciyaaraha Yurub ka qabtay Afrika maba jiro Cameroon ma jiro Nigeria ma jiro taasina waxay ku timid aan wanaagii iyo sharaftii iyo quruxdii ay lahaayeen Soomaalida oo dhan meel kasta ay joogan runtii aan xiriirkan kubad cag yaraha cidna lagu mabaabinayo cidna lagu burburinayo waa xiriir Soomaaliyeed oo loogu talagalay in ciyaalka yaryar wax loogu qabto dadka waaweyn wax loogu qabto aan Afrika wax loogu qabto haddii noqon lahayd kuwa qurbaha jooga Soomaalida aan ka qayb gelino inay ciyaaraan ciyaaraha qaranka ee Soomaaliya ee leedahay tusaale 2017 ka adu ilaahay karaal noqdo bisha 8aad koobka adduunka ayaa waxa laga dhigayaa magaala madaxda Tunis waxaan dooneynaa ciyaartoy Soomaali ah oo Toronto degan ama Canada degan sida Mareykanka aan aga helnay saddex ciyaartoy inta inaan ka helno ciyaartoy tayo leh Ingiriiska iyo Yurub ciyaartoy tayo leh aan ka rabnaa waxaan ka rabnaa Soomaali ciyaartoy tayo leh in la soo wada keeno macallinna waxa uu ah nin aan wada taqaanaan oo lajan qaran iyo lajan horseed ah macallin Scott ayaa xiriirka kubad cag yaraha Soomaaliyeed macallinkiisa qaranka ah asaga ayaa xulanayo waxaan rabnaa reer Toronto inaan idin ka helno sidii aad ku hormariseen sportigo dhan iyo magaciina inaan idin ka helno ciyaartoy tayo leh inaan idin ka helno ciyaartoy aan noo soo dirtaan oo noo matala Cabdixaq ma uu matalaayo Hebel buu matalaayo qaranka Soomaaliyeed matalo taasi mid kale xiriirka kubad cag yaraha magaciisi kubad cag yar waa la diiday waa ogolnahay oo khubaro waaweyn ba meeshaan fadhida waxaan niri waayahay magac noogu bixiya annaga laga bilaabo maanta waxaan leenahay xiriirka mini football-ka Soomaaliya inta aad ka keenaysaan magac kubad cag yaraha bedelayo runtii waxa halka ila taagan Bakin iyo Faris iyo dadkii soo qaban qaabiyay xafladan aad u quruxda badan oo
aan mar walba aan leedihiin wali ma ay ka dhicin. Waxaan rabaa qof walbo idin yimaado iyo waqti kasta inaad saan noqotaan, inaysan noqonin keliya Cabdixaaq loo soo baxay, aad sidaan mid u tihiin, sidaanaad ku qurux badan tihiin. Runtii aad iyo aad baa u qurux badan tihiin. Waxaan arkayo waa wax aadan dareemayn shucuurta sida ay tahay. Waxaan halka Ilaahay aga baryayaa in walaalkay Cumar Ganjab iyo Cabdiraxmaan oo aad iyo aad qaali iigu ah runtii ay imaadaan xafladdeeda, Ilaahay inuu caafimaad siiyo. Ilaahay idinkiis Ilaahay aan ka baryaynaa. Musaafirka waxaa la yiri ducadiisa waa kacdaa. Ilaahay waxaan aga baryayaa inuu Ilaahay caafimaad siiyo. Faatixadana ha loo maro. anoo hadalkayga soo koobayo, waxaan rabaa reer Canada saddex ciyaartooy oo tayo leh. Markaan leenahay saddex ciyaartooy oo tayo leh, aniga waxaan ahay Vice President of Somali Mini Football. Waxa aan ku hadlayna waa wax mas-uuliyad ah oo aniga isaaran. Waxaan idin leeyahay saddex ciyaartooy oo tayo leh idinka doonaynaa oo calanka Soomaaliya difaacda. sidaan Mareykanka aaga helnay ay ugu ballan qaadeen macalimiintooda, ay yiraahdeen annaga saddex waa soo direynaa, idinkana inaad saddex noo soo dirtaan oo tayo leh. Soomaaliyana waxaan ka keenaynaa afar, Yurubna waxaan ka keenaynaa saddex. 15 qofood ayaa la rabaa. Da'da waa senior way 18 iyo wixii ka weyn, 18 iyo wixii ka weyn. Waxaana ay noqon doontaa, ayaan u malaynaa, markii ugu horreysay Soomaali ay ka qayb gasho koob adduun. Haddaan dib u laabto hadalkayga, Afrika waxaa ka dhisan 14 kooxood. Ilaa iyo hadda wax active ah waxaa jira Soomaaliya iyo Tunis oo keliya, inta kale ma jirto. Waxay 99% ay u badan tahay laba qofooda ka qayb gelaysay dheen koobka adduunka, in annaga iyo Tunis oo marti gelisay aan ka qayb galno. Annaga iyo Tunis, haddaba haddii ay noqoto isreereebna, diyaar waxaan u nahay tayadii ciyaartooyda naqaanaa in ay soo baxayaan. Waayo koobkii Yurub oo ugu dambeeyay aan hadda soo fiirsaday bishii 8-aad, ma malaynaysaan cidda qaaday. Waxaa qaaday Kajakistan, Spain waa la tumay, Talyaan waa la tumay, Jarmal waa la tumay, Ingiriis waa la tumay, cid walba waa la tumay oo kubadda caan ku ahayd Yurub. Waayo kubadda tan waa kubad yar oo u baahan farsamada ay leeyihiin ciyaartooyda Soomaaliyeed oo kale, oo gif and go ah iyo goosmo u baahan waay. Kajakistan hadda Yurub qaaday koobkii Yurub ayadaa haysato, oo waxay 6 ku dhufatay Jarmalka, waxay 5 ku dhufatay Spain, 3 waxay ku dhufatay Ingiriiska. Yacni ma rumaynaysaan, waa kubaddii aan dhihi lahayn Soomaalidu way ku fiican tahay. T11 haddaan wax ka keeni weyno baltana la fiiriya 2 sano, haddaan wax keeni weyno meeshaana aan ku noqonno. Saasaa aniga aan qabaa. Runtii waa la daalay, waa la daalay. Idinkana casha ayaa idin hortaallo. Waxaan idin leeyahay aad iyo aada u mahadsantiin dhammaantiinna. Waxaana idin leeyahay reer Toronto, Soomaaliya qurba joogteeda waa ka magac dheereedeen. Anna hadda markhaati waxaan ka ahay inaad number 1 tihiin. Marka runtii aad u mahadsan tihiin halka. Marka waxaan rabaa inaan ugu mahad celiyo miidiyihii ka soo qayb galay oo shaqada noo qabtay STV, Muhiuddin Jaamac, aad baan kaaga mahad celinayaa. Basuri xidigaha Somali Times, aad baa u mahadsan tihiin. Caawa qabalaada naga soo aqbasheen, yaridaan nii yeeray soo aqbasheenna, waa ku mahadsan tihiin. Aad baa mar labaad, mar saddexaad nigu mahad celinaya SNTV iyo Muhiuddin iyo Basuraha Somali Times, waa mahadsan tihiin. Xafladdiina waa noo furantahay, cashadiina waa noo furantahay. intaasi ayaynu kusoo gabagabaynaynaa daawadayaal barnaamijkeennii codka jaaliyadda Canada, oo toddobaadkan aynu kusoo qaadanayo xaflad casho sharaf ah oo lagu soo dhoweynayay Cabdi Maxamed Axmed Cabdixaaq
oo ah gudoomiye ku xigeenka xiriirka kubad cagyaraha Soomaaliya oo booqasho ku yimid magaalada Toronto. Xafladdaasina waxaa soo qaban qaabiyay Cabdirashiid Xasan Xirsi Bakin oo horay u ahaan jiray gudoomiye ku xigeenka xiriirka Soomaaliyeed ee kubada cagta, haatanna ka mid ah odayaasha sportiga ee magaalada Toronto. Inta barnaamijkeena codka jaaliyadda kan xiga aan ku kulmi doono anigu ah Muxdin Jaamac, nabadgelyo.